aad badan aasan dalgacsan waan ka gudbaynaa soomaalida iyo maaragtay arrimahoodan isdiidan waxaan aadaynaa dhinaca caalamka qodobka aan maanta kaga soo qaadan doono dabcan waa xiisadda toddobaadkan ugu xooggan dhanka caalamka marka la eego xiisadaha ka taagan waa xiisadda u dhexaysa dowladaha maraykanka iyo weliba dowladda iiraan oo runtii aada moodo loolan aada u xooggan in uu ka dhexeeyo isla markaasna ay ku loolamayaan bariga dhexe dabcan jimcadii lasoo dhaafay waxaa magaalada baqdaad garoonkeeda lagu dilay sargaal muhiim u ahaa dalka iiraan oo lagu magacaab jiray qaasim suleymaani xiisadaasi xaggay maraysaa suurtagalse ma tahay in dagaal lagu hoobto uu dhex maro maraykanka iyo iiraan waad mahadsantahay nuurow inta aanan su-aashaada dagaalkaasi u gudbin waxaan rabaa inaan xoogaa fiirino saameynta ka dhalatay dilkii qaasim suleymaani waxaan u malayaa baraha bulshada aduguna waad aragtay muuqaalada lasoo bandhigayay dibadbaxyada ballaaran ee looga soo horjeeday dilkii qaasim suleymaani iyo shiicadooda ooyay id moodid maaratay in reer gablamay oo curadkoodii la dilay taa iyaga ceeb bay ku ahayd iyo wejigebax maraykankana fursad bay u ahayd hal shaksi oo la dilay inkastoo iyaga oo muhiim u ahaa laakiin waxay ahayd inay adkaysi ay sameeyaan bay ahayd oo ay wixii maaragtay ay qabaan uu noqdo wax iyaga ku kaysan oo hoos ay u xaliyaan laakiin oo hintan iyo maaragtay banaanbaxyadan faraha badan xiqiiqdan iyo odaygii khamani ahaa ooyihii wixii waxay noqotay mid maraykanka farxad gelisay iyagana waxa weeye hoos u dhigtay maaragtay sumcadoodii iyo maaragtay in laga hibaysto ama cabsi maaragtay laga qabo iyo in tallaabo maaratay inay qaadaan xitaa cabsi laga qabo waan ogeyno aargudasho deg deg ah bay ku baaqday gabar ka mid ahaa qaasim suleymaani gabdhaha u dhalay baa hogaamiyaha ruuxiga iiraan waxay ka dalbatay xilliga ugu muhiimsan aabaheed loo aarguday iiraanna way sheegtay in si deg dega loogu aarguday xalay dhowr goobood bay gantaallo ku tuureen iiraan gaar ahaan ciidamadan ka jooga gudaha dalka ciraaq ciraaq marka ciidanka quduus oo ninka hadda uu hogaaminayay ee la dilay qaasim suleymaani iyo waxaa jira koox kaleeto iyadana la dhaho khataa'ib xisbullah oo iyaguna maaragtay ah urur taageero ka helaa iiraan oo gudaha dalka syria ee gudaha dalka ciraaq ka dhaqdhaqaaqa marka hogaamiyahooda isagana oo la dhihi jiray almahdi meeshaudhinta baa isagana meesha lagu dilay waa labana marka muhiim u ahaa bay ahayd siba qaasim suleymaani taa marka xalay gantaallo ayay ku turan dhowr goobood oo maraykanka ciidankiisa fariisimo uu ah maraykanka ilaa shan kun oo askari buu geeyay gudaha dalka ciraaq kuwaas oo lagu xoojinayo maaragtay layskagana difaacayo wixii weerar ahaa ama aargudashaha ciraaq uga yimaada iiraan iyo maaragtay safaaradda maraykanka ee ku taala baqdaad sidii amnigeeda aada loogu xoojin lahaa markii weeraradii xalay gantaaladaha ay maaratay dhaceen oo dabcan la tuhmayay iiraan inay qaaday inkastoo weli aysan si rasmi iyada u shaacinin waxaa la kiciyay diyaaradaha maraykanka ee dagaalka ee gudaha dalka ciraaq ku sugnaa gaar ahaan saldhigyada waxaa maaratay la geeyay goobihii gaar ahaan sida safaaraddao kaleeta si amniga safaaradda loo sugo oon waxyeelo loo soo gaarsiinin safaaradda shaqaalaheeda iyo maaratay dhismahaba madaxweynaha maraykanka marka hanjabaad kulul diray trump trump inta badan tallaabooyinkiisa waxay u dhigan yihiin kuwo maaragtay inta badan aan fulin waayo wuu isbubedelaa waxaa laga yaabaa hadda inuu dhao dagaal qaada haddana uu dhao waxyar kadib joojiya ka laabta hadda laakiin waxaa moodaa inuu soo dhamaysto wuxuu leeyahay wixii horeda ma ahanoo tan waa dagaal caadi ah marka wuxuu yidhi ilaa kontan iyo laba meelood oo iiraan ay leedahay baa weerar lagu qaadi doonaa taa marka wuxuu u sababayay konton iyo labadaasi meelood kun sagaal boqol iyo toddobaatan iyo sagaalkii baa konton iyo laba ruux oo amerikaan aha afduub ahaan iiraan ay u qabsatay marka wuxuu yidhi konton iyo labadaa meelood halkii meelba waxay u dhigantaa hal ruux oo amerikaan aha oo uwaga la afduubtay baa loogu aargudayaa marka ilaa iyo konton iyo laba meelood baa la weeraray buu yidhi oo maraykanka uu weeraraya konton iyo labadaasi meelood muusan sheegin goobaha ay iiraan ku leedahay gudaha ciraaq iyo syria iyo yeman iyo maaratay libnaan inay yihiin iyo in gudaha dalka iiraan ay yihiin midna laakiin wuxuu sheegay in konton iyo laba meelood maraykanka uu weerari doono konton iyo labadaasi meeloodna halkii meelba ay u dhiganto konton iyo labadii amerikaankaha ee kun sagaal boqol toddobaatan iyo sagaalkii ay afduubatay iiraan ay ku eedeynayaan marka
suurtagal ma tahay in dagaal toos ah u dhaxmaro Mareykanka iyo Iran marka la fiiriyo Mareykanka awoodiisa iyo maarte Iran Mareykanku tabaan waa dalka koobaad ee ugu awooda badan marka la fiiriyo military ahaan iyo maarte hub ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalalka soo raaci kara waa dalalka Shiinaha iyo maarte Ruushka oo kale oo ah labada dal hadda aad ay ugu murmaan dhanka ganacsiga oo kale labada dalba way ka hadleen hadda xiisada hadda Iran iyo Mareykanka tusaale ahaan Shiinaha kale wuxuu sheegay in arintaasi ama maartay xurgufta hadda ka dhaxtaagan Iran iyo Mareykanka ay tahay in si degdeg ah loo xaliyo oo la qaboojiyo xiisada si aysan maartay u sii ballaaranin Ruushka kale waa uu ka hadlay waxa uu sheegay Ruushku in aad uu Mareykanku iska leeyahay maadaama generaalkaasi muhiimku ahaa Iran ay dileen marka aad wuxuu dusha ka saaray Mareykanka wuxuuna sheegay inay tahay muhiim in si degdeg ah loo xaliyo Shiinaha kale iyo Iran waxay ka mid yihiin dalalka shid saliida ka hela dalka maaragtay Iran oo saliida qani ku ah wadamadan markaa fiirso Carabta oo kale inta badan waxa Mareykanka iyo maaragtay Iran oo kale ugu dagaalamayaan waa shidaalka Mareykanku inta badan shidaalkaasi buu u dan leeyahay oo wadamada Carabta ay ciidanka u geynayo wuxuu rabaa shidaalka inuu dhuuqo maadaama Mareykanka uusan shidaal lahayn inta badan wadamada dunida Islaamka iyo Carabta baa waxa weeye qani ku ahaa shidaalka oo soo saara marka Mareykanka ujeedada koobaad uu leeyahay waxa weeye wadamadan dunida Islaamka ee shidaal kale koow inaysan awood yeelanin ay maartay ku fahmi karaan oo isaga celi karaan isaga shidaalkooda si uu u dhuuqo oo maartay dhaqaale badan uga helo laba waxa weeye in wadamadaasi uu u tusiyo in uu taageero siinayo oo waxa weeye wixii maartay iyaga cadawku ah uu ka difaacayo ciidamada uu geeyo shidaalkoodana uu saamaartay ku qaato oo dhaqaale badan isaga uu ka helo Mareykanka soo kala saameen fara badan buu ku lahaa gugii Carabta iyo kacdoonnadii ka bilowday wadamada Carabta maaragtay sida maaragtay Yemen oo kala dhibaatooyin ka bilowday oo ilaa hadda ka jira Syria oo ilaa hadda xaaladu ay taagan tahay Libya oo kale ta Iraq oo kale ta Iraqna waa meesha uu ka bilaabay sadan markii la dilay Mareykanka soo u tagay ilaa hadda waa u dhax fadhay shidaalkiisana waa u dhuuqa marka markii la fiiriyo dagaal toos ma dhaxmari karaa ma muuqato way dhici kartaa in hadii xaaladu sii socoto in wax u dhaxmaro laakiin marka aad fiiriso isku awood labada dal military ahaan dhaqaale ahaan iyo maarta hubka nuclearka ma ahan waxa laga yaabaa marka dagaalkooda iyo hardankooda inuu ku koobnaado bariga dhexe gaar ahaan Iraq oo kale in ay maartay isku dagaalaan oo sida hadda ay sameynayaan Mareykanku uu gudaha Iraq oo kale uu ka fuliyo dagaalada uu maartay uga soo horjeedo ama maartay weerarada uga soo horjeedo Iran Iranna wixii ay ugu argudanayso Mareykanka ay gudaha Iraq oo kale ka fuliso marka inta ugu muhiimsan aad ilaas dhigi karo waa hardankooda inuu ku koobnaado dalalka bariga dhexe hadda xilligan aan taaganahay jawaabta Iran ay bixin karto ee laga sugayo maxay noqon kartaa jawaab hadda way bixisay oo rad way bixisay oo hadda xal weerara dhowr meelood ay ku qaado gantaalo ay ku tuurtay inkastoo wali ma jiro wax khasaaro rasmi aha oo ma hayaa dadku waa marka khasaaro ay qabeenin dabcan waa iska hordhac baa loo oran karaa jawaabta rasmiga ah maxay noqon kartaa taas leedahay jawaabta rasmiga ah ee macnaha dhanka Iran miya dhanka Iran ka iman karta dhanka Iran jawaabta rasmiga waxay noqon kartaa in saldhigyada military ee Mareykanka uu ku leeyahay gudaha Iraq ay weeraraan oo ciidamada Mareykanka halkaas ku sugan ay waxyeeleeyaan ama meelahan badda oo kale ee ciidamada ku sugan Mareykanka ana ay weerar ka geystaan ciidanka ku sugan suurtagal ma tahay inaysan waxaas u dhan aysan weerarin ay dhibaatooyinka Mareykanka ugu geystay ay ka jiraan Israa'il Israa'il iyo Mareykanka marka Israa'il iyo macnaha Iran markii horeba kama dhaxaynin wax maartay heshiis iyo wax wanaag ah way dhici kartaa in iyaga oo Mareykanka ku xumeynaya in ay tallaabooyin ay Israa'il ku qaadaan gudashaha ay Israa'il uga qaadaan laakiin maadaama Mareykanka uu yahay cidda hadda falgeysatay waxa awoodda koobaad iyo culayska ay saari doonaan Mareykanka gudahaan gaar ahaan ciidamada ku sugan gudaha dalka Iraq iyo saldhigyada uu military ee Mareykanka ku leeyahay gudaha Iraq oo maartay ay dagaalahaas ee dagaalada maarta ama maarta gantaalo ay ku tuuraan waxa laga yaabaa marka dagaal foolka fool oo toos aha inuusan dhaxmarin oo gudaha taa Ciraaq ugu dhaxmarin laakiin uu noqdo Mareykanka oo ama gantaalagana
ama diyaarado ku weerara meelaha ay Iran ciidankeedu ku sugan yahay iyo kuwa taageera iyo Iran oo ayadana soo kaleete ee maartay gantaalo ku soo ganta ee saldhigada military ee Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Iraq marka dagaal toos ah labada dal in Iran ay gudaha Mareykanka weerarto Mareykanka ay gudaha Iran u weeraro Mareykanka way dhici karta in gudaha Iran u weeraro haduu u weeraro waxa suurtagal noqon karta marka ee awood ay labada dhinac adam tusaalahaan Mareykanka gudaha Iran oo kale tahay waxa laga yaabaa inuu san weerarin hadii uu weeraro waxa dhici karta suurtagal ah in Iran iyadana ay gudaha Mareykanka ay waxay way ay weerar ku qaado oo ay gantaalo ku rido intaas ka hor wuxuu noqon karaa wixii ayaga maartay ee dagaal ah ama hardan u dhaxeeya in gudaha dalka Iraq oo hadda meesha ay isku hayaan ku koobnaado oo Iran ay ka argeeyto saldhigada Mareykanka oo gantaalo ku tuurto halka Mareykankana wixii uu qaadayo ee maarta hawlgalaha ee maarta uu Iran u dhan leeyahay oo goobaha Iraniyiinta iyo ciidanka iyo cid taagartay ku sugan yihiin oo gantaalo iyo maarta laga yaabo diyaaradaha dagaalka inuu garaaco marka xogaa in dagaal toos oo labada wadan ay galaan xogaa maxamuud inuu inaysan wali muuqanin oo wadamada kale ama sida Iraq kale toon ay ku hardami doonaan halkaasii waad maansan tahay ilkaas waye aan intaas aan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo inta aanan ka bixin waxaan soo qaadanaynaa saan horeba idin ku sheegney waxaan soo gaadhnay xubintani kaftanka xog iyo xaqiiqo runtii ilkaas maanta xubinta kaftanka sheekada hagaay dul degan tahay shalay waxay ahayd only me iyo dhigay Cabdirasaaq Cabdoosh aad iyo aad waxaan rabnaa maanta inaan ku soo qaadano sheeko nin professor Soomaaliyeed oo Bursaad loo maalintii uu nooga sheekeeyay xilli aan ku sunnayn meel qalin jabin ahayd marka sheekadu sheekaan aad ugu qoslay ahayd ninba adigiisii shuu dhuwa aad uga cunay uu ka kari waayay marka aad buu ugu rafaaday marka wuxuu sameeyay garan waayay habeenkii shuu koox buu iska dadashaa marka miyigana dhuwaaga inta badan xaal la sameen jiray ama waa la sameen jiray sunba neefba inta ama hilib sameen maarta sun loo marjay si uu u dhinto marka cuno ama damin baa loo jiray daminkaas ama god la qodaha ahaado ama maarta baashi dhigi jiray ii sheeg baashi ku dhigi jirtay makiinadii ha noqoto oo intii oodir saa la sameeyo ridda loo sameeyo oo la dhaxdhigo gudaha intii raq la dhaxdhigo ama hilib la dhaxdhigo halka iridaan dhigi jiray baashi ku boodays ma ka qabsan jirtay mid ka qabsan jirtay dhuwaaguna baal dhib badan weeye hadduu ku bartana bas waay marka ninkii aadhigii uu aad uga rafaaday marka dambe wuxuu go'aan ku gaaray inuu libaaxan dhuwaagan intuu maartay dabin u dhigo inuu saa ku dilo marka hog buu qaday hog weyn buu qaday hoggii buu qaday muxuu wuxuu rabaa hoggu markuu qaday dhuwaagu inuu ku dhaco kadibna saa ku dilo adigu ilaahay markiisa hoggii buu qaday dhuwaagu shoo aadhigii ku socda ta hoggii dalqii uu ku dhacay isaga markii buu weyn buu soo qaatay halka hore meesha ka qawisay meelaan ka qawisay uu arkay ibada uu dhabagal meel buu ugu jiray musaa halkaas ka fiiray markuu wuxuu markuu ku dhaco hogga aad buurka inta la dul tagtay aad dishid bulaha markii burkii soo qaatay dhuwaaga ku jiray meeshii soo gaadgaaday soo gaadgaaday markuu xulay dhuwaaga dirbay ma bixin oo carar markuu arkay hoggii inta uu kor tagtay aad ku dishid soo socdin bisho isagii waxba u sabqaday ogii dhuwaaga kula dhacay salka markii la isla tagay dhuwaagina naf ba haysa oo ilaahay ayaa meesha ka bixiyay leeyahay ninkii wax dil ramana ilaahay ayaa ka bixiyay taay meesha labadoodii ba godki midna dhinac ka isay midna ka isay labadooda markii dhuwaagina ninkii ma cuni karo kala baalka ma dili karo way kala cabsanayaan ninkii markii wuxuu ilaahay ka bixiyay dhuwaagina wuxuu ilaahay ka bixiyay adu ugu dambeeyay meeshi wixii firfirfirid lahayba dhuwaagin ba shuu korbooday isaga dhuwaag inta meesha ku haysan lahaa soo cishan lahaa isaga uu bixiyay dhuwaag uu dilla umbuu dooto kale dhuwaag uu bixiyay macnaha dhuwaagii uu kaalmeeyay dhuwaagii dhuwaagii markuu baxay wuu wax dhuwaag ma tuu warday wuu tunkaaray ba islaantiisa waxay tahay dhuwaag soo baxay arta dhuwaagii dil magaas wuxuu sidaa wana heshiinay agee jis jooga naf buu haa ilaa ka bixi uu saay marka sheekadaas baan daawaday shaqada maasan tahay ilgacso runtii waa sheeko qosol badan waxa ka sheekeyay sheekadaas oo xuquuqaneeda iska le professor Ibrahim Bursalid oo runtii ah shakhsi dadka Soomaaliyeed aad qiimo ugu qabo
وايه القعسان ومازن هي دو عن انت اصلا ما تقصوا قادمي برنامج كاني حقي حقيقه يولي با حبنتي كفتنكا او دبت هلي idinka waxaan ka rajaynaynaa inaad noo soo gudbin doontaan xubinta kaftanka maadaama oo kaftanku uu yahay wax lagu qaslo oo maaragtay iska madadaala fikir idinkeen ka yimidna aanu ku curinay inaanu maartu ugu soo darro barnaamijka waxaan ka rajaynaynaa inaad noo soo diri kartaan emailku waxa weeye stfsomali@gmail kaas ku soo diri kartaan tan iyo kulanti dambe dhamaantay isku duwan waxaan idin leenahay nabadiina wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.